madasha maanshiil ee ka hadasha arrimaha koonfugalbeed oo ay hogaamiyaan gudoomiyaashii hore ee baarlamaanka federaalk soomaaliya iyo siyaasiyiin kale oo xilal sare ka soo qabta dalka ayaa hoggaanka dowladda federaalk ku eedeeyey in laba jeer uu ka hor istaagay safar uu ku tegi lahaa magaalada baydhabo war-saxaafadeed ka soo baxay madasha maanshiil waxaa looga hadlay dhowr qodob marka la eego kulamadii dhexmaray xubnahan siyaasiyiinta ah ee koonfugalbeed iyo madaxweyne xasan sheekh maxamuud arinta ku saabsan dhaqangelinta heshiiskii febrwari ee baydhabo iyo weliba in koofu galbeed ay u diyaargaroodo doorasho war-saxaafadeedka waxaa lagu caddeeyey natiijadii ka soo baxday kulamadii ka dhacay dhuusamareeb ee dhex maray siyaasiyiintan iyo weliba madaxweyne xas sheekh maxamuud qoraalka ka soo baxay madasha maanshiil waxaa lagu yiri waxaan shacabka soomaaliyeed guud ahaan gaar ahaan ku wareer koofu galbeed la wadaageynaa in wefdi ay hoggaaminayeen guddoomiyaashii hore ee golaha shacabka baarlamaanka soomaaliya iyo xubno kale oo dalka ka soo qabtay xilal sare kana tirsan madasha maanshiil oo u qorsheysnaa safar ay ku aadin lahaayeen magaalada baydhabo ee caasimada kumeil gaarka ee koonfu galbeed uu suurtageli waayey kadib markii safarkaas tir labo jeer ah la baajiyey at iyo aar tobankii bishan oktoobar iyadoo lagu xiray baa layidhi shuruudo siyaasadeed oo aan la aqbali karin sida uu qabo dastuurka dalka qodobadiisa labaatanaad oblabaaaad iyo ababataaad iyo dastuurka koonfu galbeed qodobkiisatobanaad waxay muwaadiniinta soomaaliyeed oo ay ugu horeeyaan kuwa reera koofur galbeed xuquuq asaasi a u leeyihiin in si xur ah isu abaabulaan isagana socdaalaan meel kasta oo dalka ka mid a madasha maanshiil waxay u taagan tahay ilaalinta mabaadiida dastuurka samatabixinta iyo xalinta xaaladaha hadda ka taagan koonfur galbeed oo ay ugu horeyso la dagaalanka al-shabaab iyo qabashada doorasho laisla ogolyahay si waafaqsan heshiiskii febrwari afar ee baydhabo o ay garwadeen ka ahaayeen madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya xasan sheekh maxamuud iyo gudoomiyaha golaha shacabka sheekh cadan maxamed nuur sheekh cadan madoobe sida aad la socotaan xubnaha madasha maashiil waxay dadaal badan ku bixiyeen welina ay ku taagan yihiin in <imitation> wax walba lagu dhammeeyo nabad wadahadal iyo isfahan <imitation> lana furo heshiiskii februari baydhabo iyadoo taas laga duulayo waxay laba jeer safar ku tageen magaaladadhuusoo mareeb halkaas oo wadahadalo so yesheen madaxweynaha dalka inkastoo aysan wax natiijo oo meredhalaa kasoo bixin dhammaan umaaasihadaba waxaan umadda soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamka u caddeynaynaa in dowlada federaalk somaaliya iyo maamulka koofugabeed ay xubnahan madasha ka hor istaageen xuquuqdooda dastuuriga ah ee isu socodka iyo ka qaybgalka siyaasada waxaan halkan mar kale ka caddeynaynaa in madasha maanshiil aysan marnaba ka tanasulen mowqifka siyaasadeed madaxweynaha heshiiska siyaasadeed ku jooga xukunka wixii ka dambeeya nofeembar aysan u aqoonsan doonin madaxweyne sida uu qabo heshiiska dadka reer koofu galbeed waxay ka tashan doonaan ayahooda ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan ugu dambeen waxaa si weyn u bogaadinaynaa baaleeriya bulshada koofugalbeed isgarabtaaga iyo haladeegga ay u muujiyeen waxaana ugu baaqaynaa isku duubni iyo ilaalinta xasaloonida deegaanada koofugalbeed iyo masuuliyada dhammaanteenasaaranishirkadda somnet com waxay ku haysaa for g internet xawaaro sare leh iyo xirmooyin qiima jaban somnet com waa isgaarsiinta jiilka cusub shirkadda beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada soomaaliya beko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta soomaaliya sida banaadir jubbaland hirshabeelle iyo koonfur galbeed beeko waxa ay sii saa adehig koronto oo dhammaystiran dhammaan toddoba iyo tobanka degmo ee gobolka banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada muqdisho sida eerboorka aadan cadde dekadda muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah